bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Burco 507 waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dhalinyaro sanadkiiba lama qiyaasi karo inta dhalinyaro ee ka taariibta magaalada Burco oo kaliya isla markaana ku hoobta badaha Liibiya iyo Masar halka qaarkoodna jirdi loogu geysto saxaraha Liibiya oo ay ku dhintaan haddaba magaalada Burco gabi ahaanba waxay ku ooman tahay goobihii dhalinyarada ka baajin lahaa aafada taariibta iyo qaadka iyo waliba balwadaha khatarta ee saameeya mustaqbalka dhalinyarada oo ay ka mid ahaayeen garoomadii kubadda gacanta ee loo yaqaan basketball iyo garoomadii kubadda cagta waxaana taa u sii dheer inaanay Burco lahayn goobihii madadaaliska ee uu ka mid ahaa tiyaatarkii magaalada Burco oo hadda ka mid ah goobaha lagu tiriyo kharaabadaha ee weli qabyada ah goobtani waa tiyaatarkii magaalada Burco hore wuxuu ahaan jiray goob ay isugu yimaadaan isla markaasina ay ku madadaalistaan dhalinyaradu xilliyadii dowladii Maxamed Siyaad Barre balse iminka wuxuu isku bedelay goob ka mid ah goobaha qashinqubka taasoo maanta haddii uu howlgeli lahaa ay dhalinyaradu kaga jeesan lahaayeen aafooyinka mukhaadaraadka iyo tahriibta Saynab Ismaaciil Xasan Daruuro waxay ka mid tahay hoboladii fanka ee waqtigaasi dhalinyarada ku maaweelin jiray hoolka tiyaatarka Burco iyo garoonkii basketball magaalada Burco waxay nooga xog warantay waqtigaasi iyo waqtigan hadda laga joogo farqiga u dhexeeya dhalinyarada aad bay noo jeclaayeen reer Burco fanaaniinta qaranka ama Burco ka yimaada ama Hargeysa ka yimaada ama Xamar ka yimaadeen mid labaadka marmarna waxaan ku dhigi jiray basketka iyo Sheekh Bashiir meesha la yahay oo basketka ahayd ma garatay dee waxay ahayd aad baan u maaweelin jirnay ma garatay maanta se meel aan lagu maaweeliyo maanta fanaaniin way jirtaa fanaaniin badan baa soo baxday oo nooc walba ah meel ay ku maaweeliyaan ma hayaan baarar bay ka maaweeliyaan awalna waxaan lahayn xarun weyn oo la isugu yimaado ummaduna kasoo qayb gasho halkaa riwaayadaha ugu dhigno waxaan kula talin lahaa dowladan maxaliyada ina biixi ama maxaliyada dowladda hoose ee magaalada Burco dhalinyaradii in loo sameeyo wacyigelin baa tiraahdaan wacyigelintu waa ciyaaraha dhul lagu ciyaaro in loo sameeyo iyo dhul ay ku madadaashaan oo ay kaga nastaan mindiyahan iyo tooriyahan ay sitaan ay dadka ku boobayaan ay kaga nastaan ayaan ka codsanayaa inuu sameeyso dowladda dhexe iyo dowladda sareba daawadayaal hadda halkaynu ku sugannahay waa tiyaatarkii weynaa ee magaalada Burco tiyaatarka weyn ee magaalada Burco hore wuxuu ahaan jiray goob ay dhalinyarada lagu madadaalin jiray isla markaasina ay fanaaniinta iyo dhalinyarada magaalada Burco ay ku wada kulmi jireen hadda sidaad wada arkaysaanba daawadayaal tiyaatarkii magaalada Burco waa qabyo isla markaasina waxa uu noqday goob loo soo saxaro tago goobtan iyana waa garoonkii basketball ee magaalada Burco waxaanay ka mid tahay goobihii dhalinyarada ay ku ciyaari jireen kubadda gacanta hadda sidaad wada arkaysaan waxaa laga bireeyay goobtaasi mool ka mid ah ganacsiyada sida gaarka loo leeyahay goobtan kale iyaduna waa garoonkii kubadda cagta magaalada Burco isna waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan taasoo boqolaal goor ay warbaahinta maxalliga ay ka hadashay marxalada adag uu ku sugan yahay garoonka Lamsey Stadium balse aan weli dowladdu isweydiin marka laga reebo wasiirka ciyaaraha Somaliland oo dhowaan kormeer ku tagay garoonkani keesta kale iyaguna qaar ka mid a shacabka rayidka ee magaalada Burco ayaa iyaguna nooga xog waramay marxaladda la gudboon dowladda maanta joogta iyo dhalinyarada maanta joogta waxaanu ka hadlaynaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer meelihii lagu madadaalin jiray dhalinyarta gobolka Togdheer dhalinyaro badan oo gobolka Togdheer oo ka caana qaranka Soomaaliland iyo caalamka yirhaantiiba ay kasoo baxeen hadday noqoto majaajilaystayaal hadday noqoto fanaaniin hadday noqoto gabyaa hadday noqoto awaan halkan aanu maanta joognaa waa magaalada Burco waa xaruntii qundhiga oo ahayd abwaaninta qaranka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyeen Salaan Carabay Hadraawi abwaanin badan oo aad ka garanaysaan qaranka Soomaaliland oo meeshii ay kasoo jeedeen dhalinyaradii ku caanbaxday SNM oo ay ugu horreeyeen mujaahid Laxle mujaahid Siilaanyo iyo mujaahidiin kale badan haddana maanta dhalinyartii gobolka Togdheer ee waayahaas ahayd hoggaanka ama hormuudka dhalinyarta Soomaaliyeed maanta waxay kaga jiraan kaalinta u dambaysa ma haystaan meel lagu madadaaliyo ma haystaan meel lagu soo dhoweeyo ma haystaan goob ay ku heesaan ama riwaayadaha kusoo bandhigaan maanta xaaladda gobolka Togdheer taallaa waa mid kugu kallifisa inaad ka taariibto ama inaad ka noqoto nin balwada cuno iyo aad ka fadhiisato labada mid ahaan bay kugu fakaraysaa maanta dhalinyarta gobolka Togdheer dhalinyarada gobolka welibina ganacsitaasha yaryar waxaan halkan ganacsanayay 12 sannadood waxaana hor duganaa weligay moolkan markuu ahaa macaleen garoonkii lagu ciyaari jiray kubadda basketball ka bacdi hadda waxaan heer waxaan taagannahay
إن الله يعظم ماش كعاء تحسنا وحوي يد نومه لكن أنا كا يشعب كبا وحن كعصين الدولدة إن جو حك قبطو عرنتن كصابسن مالكن لسايو dhalinyarada maanta joogta waa mustaqbalkii dalka waana hoggaamintii bari tole maxamed joker telefishinka caalamiga ariel tv burco